السلام عليكم محي الدين شامع أنا واحد مناسبة المنطقة دي وقتمي ورئيسي أن بربلن ويلكي أو لغو دلي دلك كندا إن أن كشكي تاريخ دي سيدي لو دلي أن مقعي واسلما موسشدة عندنا لي مقالة تورنتو دلك كندا مقالة تورنتو أن تاريخ دي ودنتي وحي هايد بشي أبريل فيرست وحنا أصلي سدادي أبريل وحلقوا الدلي مقالة إن فانكوفر بريتش كولومبيا أنا واحد دقاني أونتاريا يسوون حكومة شيء مقالة تورونتو أونتاريا وحل حري لبكم شنية طبنكي ولا سود أي سدح شهادة وتخلصوا هيستي وشقينا أي ما المعلومة كم إذا تبغى تحضرني وقت جيسي برول بوكشري لبدي سنة وجود بيه سقال سنة زوجة ما يستي برولكي مركو كبحي إن وشقيسته ودبعته وطن كبحو أفريقيا شغوين كقبصته بحصاب إلى أبريل دمعت كذا شالكي أيود بسوق يس كنترول كم بدن حكم كلا عن وجود عن كم وصابحين ولا وجود لي ماشى وحد لي لبنان لبنانين نورهرين ديان لنورنين أرماء لبنانين way midiyeen 12 diyood baa lagu dhiftay midada ugu weynayd oo dhintay lagta dabadeeda halka afkay ka soo baxday 12 midiyood inside bleeding iyo lapti senta soo midiyood baa lagu dhiftay markii aanu tagnay magaaladii Vancouver booliska Kanada waxay soo qoreen oo soo galiyeen TV-ga bisha 4-teeda koodi bishana uu dhintay 4-tii bisha nin dilay ayaa ku dhintay jeelka من كاد دلاجة مركي وحيمي حمص سيد كندا وريسكا وحي ولا سجال كي أرون معنا مقلة إن دل ودن تقول تعسي ولا دلي بوليس كنا وحي سوق ليان إن استو ودن تين دلاجة نوها مركا أرين تاس أي حاجة قد عذي هلك مقيس وسعيد حسن عقال إن دا دي سجال يتم سنة أيو شري مقالة تورنتا يقول شن نانتين لانتي تري إن وحوا عنين أكتفى يسقول كا labada ilaahay iskuul lameeyay jeelka markuu galayna saddexda shahaado soo dhameystay injineeri buu ku takhalusay sawiradiisa iyo wuxuu ka shaqeynayo kulli umada iyo facebook-yada waan la wadaagay aan taasidiisana waan ku soo qoray ilaahay uu naxariisto inta ay ka badan bacruurta Soomaalidu waan dhintaan jeelka waa lagu dilay alxamdulillaah waxaan markaa ku soo koobaya taariikhdiisa gacan ka qadarin insha Allah uu naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kale hooyo wala Soomaaliyeed oo dhibaato simba dhibaatadaana waa la wadaagayay ugana way ila wadaagayaan hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ba ku dhibaateysan magaalada Toronto iyo Edmonton iyo meel kasto Canada ba caruurtoodu joogto waxaan leeyahay kulli inay is garab galaan hooyooyinka Soomaaliyeed inay iska kaashadaan in ubadkoodan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhaafimaayeen iyo qadarka in Alla subhanahu wa ta'ala wixii inoo haray maanta inoo jooga aynu la tacaalo waxaan u baahanahay justice inaan helo oo ilaahay uu cadaalad u helo in dawladda Kanada aniga system ay iga dilay shakhsi gaar ah iga ma dilin niman life ku xukuman waxa kama qaadi karo dhimashadiisa aniga inankayga waxa la dilay 14kii bishii March ayaa labada nin midiyeen wuxuu galay koomo 20kii wuxuu markaa 14kii 22kii buu isoo wacay 6 isoo ka bacdi isoo koomo ka soo baxay koomadii markii uu ka soo baxay ayaa isoo wacay adigu tigi dhan goosan aabihii aniga inaan tagno waxay yiraahdeen booliskii ma arkay kartaan waxba soo bixin tigina isku qasaarinina wiilkii adigu maalintii ugu dambeysay oo ahayd 23kii bisha oo maalin jimca ahayd waa 31st oo March ah uu isoo wacay 5tii barkii galabnimo isagoo live ii sheekeynayay wuxuu ku yiri jeelka lagu celiyay jeelkii markii lagu celiyay qol wuxuu yiri bareefado dadka injuriga qaba la geeyo ama dhaawaca marka maybe hooyo abril dhammaadkeedana ka soo baxo 10kii habeenimo sabtidii oo bisha kowdeedii oo abril ah waxa isoo wacay ninkii haystay jeelka marka king institute baa la yiraahdaa wuxuu igu yiri ma la hadli karaa maxamed cabdi waxaan ku yiri maxamed cabdi waa 10kii habeenimo ii tahay waana hordaa bc time la waato 7dii fiidnimo wuxuu igu yiri waxa tahay saciid hooyadii haaban ku sidii ma hooyadii baanay I'm sorry ma jecleyn inaan ku sheego bad news markii aan ka iidiba jirku waxba diiday wiilkayguna markii horeba
لابته واحد كذا شري ليك بكبو حي واحد اللي باب بلوت بعده كلير نقول يا ودي قاسيس بابين وشركو بابين يا إن أول ما هيانا أنا كمستحذية ذا توقف وين بان هيا قرن كرتبان هاي هو يمركات هاي لو حول بوت في القرن كرتا إن كيو مركو يقول قل كي بلي يقول لي اللي شكر يسقق قامك صباح هاي أفرع شكر حد أنا لب كلوان واركي نكي إساو عي ما جيسي بيسي لما كان وها قاتي وحن كل ويل كي قشلي شنتي بركي قلم لي مو إله لي أو فريدي هيد بيش مارش كوبي صدق كذي الحمد لله ما يدعين قدر كي كوبي صدق كي بيش مركو إساو عي كودي بيش أنا ويقول ويل كا وحدين تاي وحي حنون بين وحن تشس بين واللاب لاب تاي حنون إسا ونقص كي بودين وحن وسمين يوحنا سي بي آر وان اور بان كو هيني كبعد النفتي وي كسو نقو ويداي امبلاس بانو غينا دكتور كره بانو غيني سيده سويلكيغي كو غريوداي صبحينا انو كو بخنانو كو تغني ميشي 8 شي ميد كايستين مالنتي 4 او بيش 4 هيد نيوزكا ايا لا سو غليي انتي كو ريسي لما سو غليني وخا ايميد ماركا هامسايد غبر يو ويل كسو ذا بوليسكا وخا ني سغالكي اروني ماركا نو كو سو سوني بانو ماقلي انو دل ordintay laakiin waxa ee fiiga la soo galiyay inuu wiilkaas ordintay in iski ordinto nin dilayaan aha marka aniga arinta igu weyn ee maanta aan ugu baahnay cadaalad waxa weeyaan wiilka la dilay ee dhaqtarradii iyo sidii uu qoomada u galay iyo wax walba lahayo maanta in la yiraahdo nin dilaya buu aha oo isagoo ordintay haddana af lagaado loo siigaysto wiil yar buu ahaa wadanka ku koray ku dhashay wax ku bartay laakiin hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibay caruur badan oo Soomaali ah oo ku wayga leeg oo xilligi loo baahnaa noloshoodi inay wax bartaan wax barasho dhameeyeen inay nolol yeeshaan lagu dilay baa wadanka farabadan bil walba waxa ogtiin TV-da dantii Soomaalida ama midiyaha maalin walba inta soo ilmood baa dhinta inana ismooydiso dawladda Kanada raaku yaro dariiqa maraysa oo ciyaal yar dhagax ku dhufteen cadaalad baa loo raadiyaa maxkamada looga raadiyaa bii farka yar geedaha fuula waa loo raadiyeen laakiin qofka Soomaaliga ama meedooga ah cid waxa uu maraadiso aniga dadkii dilay booliska markay yimaadeen labada qof ee justice ka socday waxay leeyahay waxaanu balan qaadeynaa cadaaladeena aanu horkeeno laba nin oo life ku xukumeen cadaaladoodu wax qiimo ii sameeyaysa ma jirto laakiin wadanka Kanada ilmahayga gacanta igaga qaadeen ee maxkamad ku saarteen isagu 18 jir intaas oo sanadoodna uu soo lacay maanta in misuure galeysa in ay dhacdo in laygu dhado wiilkii wiilkaagi 9 sano uu dhameystay dambi hore uu galay oo lagu xukumeeyna ma jiro kiiskii ugu horeeyay lagu xukumeey kaas waxa waanu dhameystay lawyer waxaan rabaa hadda inaan qabsado inshaallah bismillaah kariim oo yanka Soomaaliya community-ga Soomaalidu noo dhamaantood inaan isku xirano waayo bil walba taxsiibaan ka qayb gala bil walba ama laba ama saddex maan ka qayb gala hooyo walo wadanka caruurtaasi same age-ka ku wada koray Soomaalida Kanada waxaan ku codsanayaa inta caruur naga maqan ee caruur Soomaaliyeed ee maanta jeelka lagu dilay qaar baa igoo reeyay jeelka ku dhintay ma aha kayga kaliya inta ay in ka badanba in ummada Soomaaliyeed isku garab siiso meel ugu soo wada jeestaan cadaaladana ay hortagaan wadankan caruur waan ku dhalay waana noogu karin qaar kalena way noo joogan qaarna waa dhinteen inta dambana sidii la isaga kaashan lahaa inaan fulogeeda qabanno insha Allah bismillaah kariim charity BC ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka abaalsiyo dad farabadan ayaa salaadii ku tukaday maalin rab sabti ay ahayd roob badan aad u daayo subax hore ah masaajidku waa buuxsamay rag iyo dumarba ilaahay ummadiisa uu u soo diray qofka marxuumka ah jaaliyadaasi aad bay noo garab istaagtay Mareykan iyo Kanada maxay Toronto ayaan dad badan ilaa 30 qof aan ahayn guriyaha hawsas aan ku raysanay intaaba afurkaygii cuntada iyo cashada iyo qaban loo soo sameeyay intaana na garab taagna ayagana jisaaka la khayr baan leeyahay ummadu wanaagsan baad degan jahliyadaadu wanaagsan iskarab siisa aaskiisiina aasi wanaagsana ayay noola aaseen salaadiin ugu tukadeen waa maasantahay maxudiin waxa waaye wiilkeennii allah u naxariisto 1 abril ayaa lagu dilay xabsi ku yaala Vancouver marka waxaan horta uga tacsiyeenayaa hooyadii Salma iyo aabihiis oo aan qaraabo dhow nahay oo in Cabdi Baalla ah marka wiilka Saciid waa uga tacsiyeenaya bulshada Soomaalida oo dhan uga tacsiyeenaya samir iyo iimaan Allah naga siiyo asagina jannada Allah ka waraabiyo sida loo dilay iyo kulli waana loo sheegay
marka waxaan ka hadlayaa aniga maadaama aan muxuu ahaa hoggaamiyaasha Soomaalida halkan magaalada ee wadankan Canada aan ka mid ahay waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca sharciga inaan ka hadlo rabaa sida aan la socotaan waxa waaye xabsiga waxaa la geeyaa dad nabadgelyada oo magaalooyinka iyo bulshada halis ku ah nabadgelyadooda halis ku ah la geeyaa laakiin xabsiga ayaa ka sii nabadgelyo fiican halkan aan joogno waa lagu diri karaa oo dadba xabad iyo midi soo qaadan kara laakiin xabsiga qofka la geeyo wax kasta waa la baarayaa midi lama geli karo bistoolada lama geli karo wax huba haba yaraatee lama geli karo marka waxa waaye wiilkaas dilitaanka meesha lagu dilay waxaa mas-uuliyad ka ah oo mas-uul ka noqonaya dowladda Canada ma aha marka kaliya inay mas-uul ka tahay magdhowgiisii dowladda Canada ayaan u weydiinaynaa muxuu ahay qoyskii uu ka dhashay ayaan u weydiinaynaa haddii magdhowga dowladda Canada ee wiilkaas magtiisa ee bixin weysana haddee waxaan khasab ku noqonaynaa inaan looyar qabsanno oo dacwad aan dacweyno dowladda Canada xabsigii Vancouver markii la geeyay muddo markuu ku jiray ayaa arrintan dhacday waliba waxa waaye qolooyinkii xabsiga way ka qariyeen hooyadiis iyo aabihiis iyo kulli familkii qaraabadii waa ka qariyeen ilaa mataqaana koomuu galay isbitaal baa la geeyey labadiina dishaadna lagu yiray labadiinina xabsiga ku jiraan hadda meeshana waxaa jooga askar waardiye ka aha meesha joogta oo dadka khatarta ah oo meesha halista ah waardiyeysa hubka waardiyeysa marka wiilkii saasuu u dhintay xabsigaas ayaa la geeyey dhowr sana u harsanaa xabsigaas inuu ku dhammaystay aheyd marka waxaan u haysanaa wiilkaas magtiisa dowladda Canada aan u haysanaa haddii nasiin weyso dowladda Canada waxa waaye waxaan khasab ku noqonaynaa inaan looyar qabsanno oo dowladda Canada aan maxkamad geyno muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo waa sababta aan u isticmaalo abka World Remit waa amaano si sahlan ayaa qudirsan kartaa waana qiimo jaban masaafo dheer ma galo safna ma galo si aan lacagta u diro World Remit waxay fududeysay inaan telefoonkayga lacag ka diro aan u diro faamilkayga say telefoonkooda ugu dhacaan World Remit waxaa aasaasay ganacsada Soomaali ah waxaana ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado World Remit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah say faamilkooda lacag ugu diraan soo degso abka maanta kuna soo biir World Remit